بارو سابقا قوبل كسول عبدي خير هدير ماير كدق مدى الاسعان ودع عبد عزيز في انتار ولا سراكيش عيدا مدى قرن كو كمد يهي قاشان لسر اسماعيل عوال دولار يبان دولها قيبتا تضبات قاشان لندح حبران اشكر ايا كون ميري كامم كي ابارتو سميسي بركعياش ودقانايين كواسو وسارة داريمها قلوها اقلوان كسو سارتي وريكتو لغو امري اني كقوران واي دقان ميرالو استيي deegaanka si xawle ah kaan ballaaran ayaa loo raray tuulada Gumeys halkaas oo loogu talagalay inay deegaan dadkaasi waxana ka hadlay maayirka degmada Yagoori iyo barasaabka gobolka Sool halkan aan taaganahay waa si xawle oo ah meeshii barakacayaasha ugu badnaa ee degmada Yagoori waxa maanta marka noo yimi oo aan halkan warbixin ku kala qaadanayna anaga oo fulinayna ama wiirti dawladda iyo amarkii wasiirka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee hawshii ahayd in dadka la raro oo laga raro deegaamadan si aan deegaamo cusub ee loo sameynin oo na sameysmin ee marka waa la raray waa bilownay waxaanu u rarnay deegaanka Gumeysid dawladda international NGO-ga ee samafarayaasha ee kale ee muxsiniinta waxaanu u sheegaynaa in maanta wixii ka dambeeya aad kala soo xiriidhaan hawshaas deegaanka Gumeysid oo haddeer looga dhigay xero looga yagleelay barakacii halkan taagnaa iyo kuwa kaleba waxaanu idin leenahay halka walaalayaal wixii aad siinaysaan iyo wixaad ugu soo talagasheen iyo assessment-kiinaba halkaas ayaanu u astaynay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا باركنا فيه ilaahay baan u mahadcelinayna marka koobaad marka labaadna waxa ma hadda iska ciidamada qaranka halkan gacanta weyn ka geysanaya in la fuliyo awaamirti dawliga ahayd ee ka soo baxday kaamamka ay sameeyeen abaaruhu kadib markii ay xukuumadu qaadatay go'aamo adag oo ah inaan digaamin cusub la sameyn maanta waa 17kii bishii 6aad 2017ka saw maayirka Yagoori sheegay waxaan joognaa kaamkii ugu ballaarnaa kaamka aagan ku yaalay si xawle sidaad aragtaan ama dabadeeda ka aragtaan ama media ka arag doontaan geediga ayaa soconaya dadkana waxa loo haastay inay tagaan magaalada tuulada Gumeys waxaan u sheegnaa dhamaan hay'adaha caalamiga NGO-yada local NGO-iska iyo dadka muxsiniinta wax bixiya maanta laga bilaabo in ay dawladdu ama mataqaanay gobolku uu rafiday ama laabay kaamkii si xawlaha dadkii deganaa loogu hagaagi doono tuulada Gumeys anagu waxa haysanay sababo far badan awgeed kow in deegaanka la ilaaliyo labo in caruurta barakacayaasha ay hesho waxbarasho oo halka ay ku yaala iskuul hoose dhexa saddex dadku inay helaan caafimaad joogta halkaas ay leedahay rug caafimaad iyo biyo nadiifa ta afraadna waxay tahay in hadii ilaahay ku roon yahay la fuliyo awaamirtii dawliga ahayd sidoo kale kaamamka ciilmidgaan iyo dhiiri goobo ayaa loo raray degmada Adhacadeeye halkaasoo la dejiyey meelo loogu talagalay waxaana dhammaanba dadkaasi ay ku qanacsan yihiin meelahan ay xukuumaddu dejisay odayaasha deegaanka maayirka degmada Laascaanood iyo abaanduulaha qaybta toddobaad ayaa goobahaasi hadalla ka soo jeediyey waxaanu diyaar u nahay haddii aan ahay guddoomiyaha ceelka la yidhaahdo ciilmidgaan waad aragtaan indhihiinaad ku aragtaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dadka rarno wixii aan xoolo u harin rarno geyno meesha la yidhaahdo Adhacadeeye halkan aan joogna saaragtan waa deegaanka ciilmidgaan halkaasoo ay degan yihiin dad qaxootiya saakan halkan nimi saa la socotaan dawladdu waxay soo saartay go'aamo wasiirka arrimaha guduhu in wixii alaala wixii kaama la baabiyo annaguna waxaan fulinaynaa wareegtadii wasiirka arrimaha gudaha ciidan iyo maamul boola maraya bari saabkii taliyii qaybta koo soddonaad abaanduulii qaybta toddobaad dadweynihiina saad u aragtaan si wacan bay u guurayaan waxaanu dadka baaqa ugu direynaa in cidnaanay ku hadhayn halkan waxaanu salaamaynaa dadweynaha reer dhiir goobo oo amarkii la falay jamhuuriyadda soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay siday u fulisay dhiir goobo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waan u mahadcelinaynaa waxaan ugu mahadcelinaynaa sida ay awaamiirta u qaateen sharciga dawladda ugu hoggaansameen birimiyada koowaad bay amalmarina waa naga helaya waxaan u sheegaynaa beelaha kale oo amarku ku soo baxay inay taasoo kale ku daydaan inay kaga daydaan reer dhiir goobo firfircoonida iyo awaamir qaadashada iyo dhaqan wanaagga inay kaga daydaan baan u hambalyeynaynaa
مولود علي ستار تيفي لا سعنا.